slaamullahi caleykum waraxmatullahi wabarakaatu kusoo dhawaada saaxibayaal qeybta saddexaad barnaamijyadeenii maanta waa habeen ee axad soo galayso lixda bisha todobaad ee luuliyo labada kun afaryabaatanka barnaamijka intiisa badan waxaan kusoo qaadi doonaa warbixinno ku saabsan iiraan madaxweynihii la doortay iyo siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo tangudaha waxyaabaha laga rajeynayo iyo khudbadiisii ugu horeysay oo uu ka jeediyey xarunta dhexe ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee iiraan ayatullah cali khumeini waxyaabo badan oo aada uga baahan tahay ninkan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa dib uma eegi doono taariikhdiisa iyo halkuu ku dhashay yiyo wixii la mid ah laakiin mustaqbalka soo socda waxyaabaha laga rajaynayo ayaan barnaamijkan diradda sr iyadaooo la ogyahay iraan inay kamid tahay dowladaha sida weyn usoo kacayay sanadihii lasoo dhaafay madax xanuunna ku noqday dowlado badan oo reer galbeed ah iyo maraykanka igusoo biir oo asxaabtena kamid noqo subskribe twiser hadii aad igu cusubtahay horey haddii aad ila joogtana waad mahaadsan tahay muuqaalka aad daawanayso liketaha ka ilaabin asxaabtaadana la wadaagbq markii la doortay mascuud basishkhiyaan madaxweynaha dalka iiraan kadib dhimashadii een xasan ruuxani wuxuu khudbadiisii ugu horreeyey uu ka jeediyey xafiisyada ama halka saldhigga u ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee iiraan ayatullah cali khumeyni ayatullah cali khumeyni waa hogaamiyaha ugu sarreeyo ee iiraan isaga ayaa go-aanka ugu danbay iska leh marka laga reebo madaxweynaha oo isaga howlaha dowladda wado haddaba waxaa la isweydiiyey marka maxay tahay sababta uu khudbadda uga jeediyey xarunta dhexe ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee iiraan sababtu waatan wuxuu rabaa inuu wadashaqeyn dhow la yeesho cali khumeni sababtana waxa weeye xisbiga uu kasoo jeedo mascuud bsbasishkhiyaan iyo ayaatullah cali khumeyni in isma raacaan micnaha iskuma dhacaan si kale markaan u dhigo wadashaqayn buuxdo oo ka dhexeysay ma jirto wararka qaar xitaa waxay leeyihiin ayaatullah cali khumeni wuxuu kursigan la rabay saciid uh, jaliili haddaba isagoo ay uh, garab taagnaayeen maxamed javed sarif oo uh, horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee iran iyo xasan khumeni nin la yiraahdo oo uh, uu uh, awoowo u uh, yahay uh, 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 ayaatullah cali khumeni ayaa madaxweynaha cusub ee iiran wuxuu sheegay waxaan doonayaa inaan xikmad ka qaato hogaamiyaha ruuxiga iiraan wixii tale iyo tusaale ah uu isiiyo dardaaran aan ka qaato sidoo kaleetana taageero uu ii fidyo dadka qaar marka sababaha uu ninkan tale iyo dardaaran iyo taageero uu u weydiisanaya cali khumeyni marka laga reeba inuu yahay hogaamiyaha go-aanka ugu danbey iska leh waxay falanqayaasha ku macneynayaan madaxweynahan cusub caqabado badan ayaa hor yaalla hadday tahay dhaqaalaha arrimaha e dibadda ama siyaasada arrimaha dibadda tan gudaha baarlamaanka ouu caqabad xooggan kala kulmi doono sida qeybta dambe aan ku faahfaahin doono iyo wixii la mid ah sidaasii daraadeed inuu taageero ka hel cali khumeyni oo uu ku qasban yahay waa tan koowaad waa tan labaade sida aan soo sheegay baarlamaanka iiraan waxay taageersanaayeen saciid jaliili musharaxii laga guuleystay sidaasii daraaddeed ninkan hadda madaxweynaha cusub ah si uu u dhaqangeliyo qaar ka mid a waxyaabihii uu u ballan qaaday reer iiraan wuxuu u baahan yahay sharciyada qaar in baarlamaanka la meel mariyo haddii baarlamaankii ay kasoo horjeedaan ayaatollax cali khumeynina uu taageero ka haysanin basishkhiyaan way ku adkaanaysaa inuu n kasoo baxo ama inuu dhaqangeliyo waxyaabihii ku jiray qorshayaashiisii uu ku ololeynayay muddadii ololaha lagu jiray tusaale ahaan qodobada la doonayo inuu meelmaryo waxaa ka mid ah arinta internetka waxyaabaha ninkan uu ku muteystay in codka la siiyo waxaa ka mid ah in aan la xadidi doonin internetka iiraan internetka aada buu uxadidan yahay mararka qaar shacabka internet ku filan ma helaan macnaha marka la rabo ayaa dhuunta la qabtaa marka la rabo ayaa la sii daayaa iyo wixii lamid ah xoriyad ma helaan waa tan labaade xuriyadaas hadda aan ka hadlayo shacabka iraan siday aaminsan yihiin xoriyad badan ma haystaan oo cadaadis fara badanaay ku jiraan n waa qodobka kale ee saddexaade arinta xijaabka ayaa ka mid ah oo markii hore caqabad ay ka jirtay iyada oo madaxweynahan uu yiri isbeddel ayaan sameyn doonaa marka qodobadaasi oo dhan baarlamaanka ayay u baahan yihiin in la marsiiyo sidaasi daraaddeed ayuu qhudbaddii ugu horreysay mascuud basishkhiyaan uu ka jeediyey xarunta dhexe ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee iiraan dhinaca kaleeto waxay sidoo kaleeto leeyihiin efalanqeeyaasha qaar in sababta uu halkaas hudbaddii ugu horreysay uu oga jeediye inay tahay inuu arinta wasiirada ncali khumeyni uu kala hadlo si sida ugu dhaqsiyaha badan baarlamanka ay u meel mariyaan si aan isku dhac cusub aanay oga imaanin arinta soo magacaabista golaha wasiirada ee iiraan taasi waa qodob qodobka xiga oo islaninkan ku saabsan muxuu ka aaminsanyahay arrimaha dibadda siyaasada arrimaha dibadda ee iiran muxuu ka bedeli doonaa een arinta dhaqaalaha arinta gudaha ee iiraan saddexdaas arin aan isla fiirino waxaa la isku raacsan yahay oo falanqayaasha iyo dhammaan dadka isha ku haya arrinta iiraan ay ka wada siman yihiin madaxweynahan wuxuu la wareegayaa xukunka iyadoo iraan ay wajahayso dhibaatooyin dhanka gudaha ah gobolka ah iyo internationally ama si caalamka ah markaan soo koobno marka arinta gudaha waa tii hadda aan ka hadlaynay internetka ka mid ah arinta xijaabka ka mid ah arrimahaas inuu wax ka beddel ku sameeyo ayaa ka mid ah arinta dhaqaalaha oo isla arin gudaha ku saabsan haddii aan firinay iyadana dhaqaalaha iiraan aada buu u leecayay maadaama cunaqabatayno badan ay saaran yihiin reer galbeedkii iyo maraykanka uu saaray maanta oo keliya markii shalay ninkan uu xilka ku guuleystay waxaa layiri doolarka maraykanka iyo riyaalka iiraan marka la fiiriyo nriya riyaalka iiraan ayaa saro u kacay ilaa iyo labaatan kun micnaha uu xoogeystay ninkan markii sidaas loogu dhawaaqay in uu madaxweynaha cusub ee iraan uu noqonayo marka arinta dhaqaalahana wey jirtaa sidaasi daraadeed arinta dhaqaalaha waa arrin gudaha ah arinta sida weyn noo taabanaysa annaga waa tan arrimaha siyaasada ee dibadda waayo sidaan horey uga soo hadalnay iraan arrinta hubka nuclearka iyo waxyaabahaasaa lagu hayaa hadda marka waxa leeyahay mascuud b beseshkiyan waxaa looga fadhiyaa inuu isku dheeli tiro xiriirka xukuumadda tehraan ay la leedahay reer galbeedka maraykanka iyo dowladaha kale ee caalamkaba inuu isbeddel ku sameeyo wix uu horey u sameeyey ibraahim ra-isi iyo xukumadii ka horreeyeyba tusaaleahaan isagu wuxuu leeyahay waxaan dib u bilaabi doonaa heshiiska nucleerka ee iraan ee labadii kun shan iyo tobankii mareykanka iyo dowlada qaar ee reer galbeedka ay la saxiixdeen xukuumadda tixraan kaasoo ahaa in iraan ay xakameyso sameyska hubkeeda nuclearka cunaqabateyntana laga dulqaadi doono heshiiskaas obama ayaa u saxiixay dhanka mareykanka laakiin markii madaxweyne trump uu yimid ayuu meesha ka saaray labadii kun sideed iyo tobankii cunaqabateyn cusub ayuuna iiraan kusoo rogay iiraan iyadana waxay go-aansatay marba haddii cunaqabateyntai dib lagu soo rogay inay dib isaga wadato arrimaheeda hubka newcleerka hadda marka mascuud waxaa la filayaa sida isaga uu markii horeba ugu ololeeyey inuu heshiiskaas uu dib u soo celiyo waa qodobka koowaad si bal cunaqabateynta looga qaado iiraanna ay fursad u hesho waatii qudbadiisa ugu horreeyay o uu yiri iraan maadaama go-doon ay ku jirto gacan ayaan ufidin doonaa dowladaha kale si aan heshiisyo ula gaarno oo iraan ay u noqoto mid kamida dowladaha sida weyn saaxiibtinimada ula ah dowladaha gobolka io reer galbeedka qodobka labaad waxaa weeye iraan waxaa la leeyahay madaxweynahan hadda cusub waxba kama bedeli doono siyaasadihii arrimaha militariga gaar ahaan iiraan inay taageerto qaar kamida kooxaha ay hadda taageereyso xuutiyiinta xisbullah of rsistance iyo wixii lamid ah oo yemen iyo suuriya iyo lubnaan iyo ka wada dhisan waayo waa qaabka keliya oo awoodeeda ay gobolka ugu fidin karto arintaasi waxaala leeyahay waxba kama bedeli doono marka siyaasadaha gudaha iyo dibada sidaas weyaan ninkan waxyaabahaas ayaana laga filan karaa wixii soo kordhanah akhbaaraadkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa wixii falanqeyn ah oo aan hilmaamay adigana qeybto hoose igula wadaag wix fikrad ah ee aad qabto hagaag qaa aan markan dib ugu soo laabto waxaa sii kordhayaa cadaadiska israa'iil ee la xiriira in waqti dheer uu sii socdo dagaalka magaalada khaza iyo inuu waqooyiga lubnaan uu ka qarxo dagaal u dhaxeeya xisbullah iyo sidoo kale ciidanka israa'iil dagaalkaas oo sababi doona dhibaato dhanka tamarta ah gaar ahaan xisbullah haddii ay duqeyso gobaha shidaalka iyo korontada israaeil baqdinta israaiil ayaa ah in xamaas iyo xisbullah ay bartilmaameydsan karaan gobaha gaaska taasina ay saameyn xooggan ay ku yeelan karto mustaqbalka dhoofinta shidaalka israaeil qiimihiisina uu kor u kacayo heer aan horey loo arag sidaan ognahayna shalay waxa kulan uu dhex maray mas-uuliyiinta xisbullah iyo hogaanka xamaas ee dhanka siyaasada iyagoo ka wada hadlay istaraatiijiyadda iyo qorshaha xiga ee dagaalka marka laga soo tago cabsida israiil ay ka qabto in dagaal noocan oo kale ah ay la gasho xisbullah haddana ururku inuu bartilmaameysado goobaha gaaska ee israa'iil ama uu joojiyo waxsoo saarkooda waxa intaasi dheer in ay taasi xigayso in iiraan iyo xulufadeeda ay xiri karayaan xeebaha gobolka si gaar ahneed gacanka loo yaqaano hormuus eiyo baabul mandeb oo haddaba la isku hayo taasi oo noqon doonto cerabtirka uu soo maro ku dhawaad saddex meelood meel gaaska iyo saliida israa-iil ay u dhoofiso dhankaasi iyo dibadda dagaalka noocan oo kaleha sidoo kale wuxuu kor u qaadi karayaa qiimaha gaaska dabeeciga maadaama israa-iil ay ku qasbanaan doonto inay joojiso wax soo saarka gaaska gaar ahaana inay xiri doonto ceelasheeda shidaal ee ku yaalla deegaanada dagaaladu ay saameyn karaan markii uu sii xoogeystay dagaalka magaalada kaso israa-el waxay shirkada mareykanka ee shafone ka codsatay joojinta waxsoo saarka shidaalka mid ka mida ceelasheeda taasi oo keentay joojinta kalabar gaaskii loo baahnaa ee loo dhoofin jiray masar iyo joordan khubarada tamarta ma qarinayaan walaaca ay ka qabaan in haddii dagaalka khaso uu sii socdo kallubnaanna uu qarxo intaasi ay keeni karto dhibaato dhab ah oo soo wajahda suuqa saliida iyo gaaska ee caalamka sababto ah qiimahan ayaa kor u kacaya dhibaataduna masii ahaan doonto mid saameyso gobolka oo keliya taasi micnaheedu wuxuu yahay marka in muujadaha naxdinta leh ay gaari doonaan suuqyada tamarta caalamigaa inay sababi karaan joojinta qadadka sahayda dhexe taas oo horseedi doonto ama u horseedi doonto caalamka dhibaato dhanka tamarta dhoofinta gaaska dabiiciga israaiil ayaa hoos u dhacay toddobaatan boqolkiiba khasaaraha <muchas> dhaqaale ee xiritaanka gaaska israeil waxaa lagu qiyaasaa laba boqol oo milyan oo doolar bishi iyo sodon iyo shan boqolkiiba hoosudhac ku yimid soo saaridii gaaska dabiiciga ee todobaad laha siwadida dagaalka magaalada qasar sidoo kale wuxuu horseeday dib udhaca ama baabi-inta maalgashiga shisheeye ee suuqa tamarta gaar ahaan maalgashiga ceelasha gaaska ee xeebaha ashkaloon ama aashqalaan oo isra'iiliyiintu ay xoogii ku haystaan mas-uuliyiintii israaiil ma qariyaan cabsida ay ka qabaan in ceelasha shidaal ay ku yaala badda mediteraneaanka ee u furan inay xisbulla gantaallo ku bartilmaameysan karto kuwaas oo doonaya inay waxyeelo u geystaan hadii dagaal uu qarxo islamarkaana waxyeeladu ay u geysan karaan kaabayaasha iyo dhaqaalaha israaiil waag intaas ayaansaaibayaalqybtankusooa